gunaanadne ama aynu gabagabeynay qaybtii sideedaad ee ahayd waxqabadkii laga qabanayay qaybta wadnaha, taas oo caruurta yaryar ku dhalata wadna xanuunka loogu sameynayay. War run ahaanti sidaa loo xusayna waa arkaysaan waxa weeyaan 120 caruur la maraya, mid quri aanu wax dhibaata u kala kulmay aanay jirin qalinkaasi, marka waa Ilaahay mahadi taasina. Run ahaanti markaan dib ugu yar noqdo xasuustii ama qaabkii aanu bilowgan u sameynay ama fikirkan u yimid in cusbaakan la sameeyo, waxaa maanta igala fadhiya waxa weeyaan Rafaay oo ahaa ninka aanu saaxiib ahayn, iyo Dr. Munir Abusite ayaa ah raggii ugu horreeyay aan mashruucan isla soo qaadnay ama isla bilownay. Kadib waxa aan la kulanay waxa weeye inay leedahay Dr. Shalub iyo Dr. Mustafa, deetana saas suurtagal ku noqotay in markaa in aasaaska ama indogirgar aasaaskiisa ku bilaabmo, iyadood arkaysa markaa bilowgan bilownay hawshii maanta halkay maraysaba. Run ahaantii dhibaatadan waa dhibaato aan waxba ayaa ahayn oo say shukri Dr. Shukri ka dhawaatisay waxa weeyaan kunba maanta taagan, laakiin waxaa soo socda kuwa dhalanaya maalmo kasta, kuwa dhalanaya way la dhalanayaan, xanuunada ama dhibaatadan way la kulmayaan. Caruurta yar caruur dhib aragtay maaha, micnaheedu dhibaato ay sameeyeen maaha, waa wax Ilaahay uu ku abuuray oo ay ku dhasheen, dembi ay galeen iyaguna maaha. Wax dee meelka uga yimina ma jirto. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waa dhibaato socota oo joogta ah. Run ahaantii markaad eegto wax la qaban karo oo la dawooli karay maaha, waad arkaysaano difaacadii ugu horreysay mooyaane madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ka bixiyay mooyaane, inta kale oo dhan waxay noqotay wax dadka jeebkooda in laga helo iyo in dadka muxsiniinta yaha ay ka qayb qaataan. Markaad eegtay imika 17 qof, 5 qof oo qura laga bixiyay oo noqon karta markaa 420 inay noqdaan dadka iska bixin karayay, inta kale oo dhan 480 waxay noqonaysaa in loo baaheeyo oo dadka muxsiniinta markaa uu qaarno. Qaar kun bay bixiyeen, qaar wixii ba kooda bixiyeen, qofba dimuqraasi loo doon. Marka waxaan sheegayna taasna in la ogaado sadaqadaasi meesha ku habboon tahay in markastaba la soo doonto si loo qaban lahaa. Run ahaanti anagu waxqabadkayga waa isku daynaa inaan ballaadhino inta awooddayda gaarsiinta markastaba. Waxaan doonayaa imikaan ku fikirinaa waxa weeyaan inaanu caruurta yar iskuulada ku jirta in la tago oo goobaha iskuulada ay ku jiraan qaarkood la sameeyo maalmaha qaarkood in lasoo eego oo la screen gareeyo, si caruurta yar marka loo ogaado kuwa ay wadna xanuunka ama qaba ee aan cid ogeyn. Waa inta badan waxaa la ogaadaa waxa weeyaan marka dhashaan, haddii dumarka ay lala kulmo markiiba. Qaarkood waxay noqon kartaa in cidba aanay ogaan ama aanay dhakhtar la kulmin ay noqdaan qaar dumarka bilowga iskuulada ugu horreysay ama KG-ga ka la yiraahdo lagu arko taga. Marka waxaan u baahanahay laftigeeda inaan wasaaradda waxbarashada kala shaqeyno in wixii la qaban karo hagaan laga qabto. Waxaan qabaa inaan dadaal badan muujino, ay u baahantahay in gacmaha la iswada qabsado, ay u baahantahay dowlad iyo cid kastaba. Waa ogeydeyno waxa weeyaan baarlamaankeenu maalin dhaweyto Xildhibaan Maxamed uu aad buu soo bandhigay arrintaa, waana baahi jirta oo u baahan in si national loo qaato. Haddaynu qaban karayno in la isku dayo in muxsiniinta la dhexdhigo, marka waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u baahanahay anagu idii anagu waxaanu bilownay guntii baan baasa, waxaanu bilownay garoonkii lagu ciyaarayo ama garoonka wax laga qabanayay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskaashado deetana si markaa loo gaari karo dadka yar ee masaakiinta oo qaba inay yihiin kuwa berita mustaqbalka aynu doonayna inay waddanka u taraan. Weeye dadka in maanta aynu caawinaa wax loo qabanaya, waayo ma ogin ka madaxweyne noqon doona waa kuwa imika haddee ay dhibaatadu haysato. Marka waxaan qabaa waan ku soo gabagabinayaa, aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta nooga timaada muxuu ahaayeen India waad aragtaano tiamka markii hore dhakhaatiirtu sheegeen tiamka markii hore waxay wada ahaan jireen Hindi, laakiin maanta waxaad arkaysaa inay la wareegeen shaqaalihii caafimaadka Soomaalida ay la wareegeen. Waad aragtaa dhakhtar cusub isna maanta nagu soo biiroon doonaya inuu isa hawshiisa qabto. Marka waxaan aad baan ugu soo boorinayaa inaan muxuu ahaa dee dadkeena ay wax baranayaan aqoontii la helayo, waxaana qabaa in iyaguna si joogta ah ay tiamka inoogu wadaan, ay howl badan nala qabanayaan. Saad aragtay ninkali mooye waad arki doontaan TV-ga u soo diri doonaa Dr. Jaliin wuxuu sidaa oo ay muxuu ahaa la sameeyey sanadkii dhaweeyto qalinkii labaad ee qof wadnaha laga bedelay ku sameeyeen India oo cusbitaalkeedu ku sameeyeen. Marka waxaan dad hawl yar maaha, waa hawl badan socota. Aad baad ugu mahadsantahay qodobada saxaafadana in ka qayb qaataa hawshan.